qof walba Soomaaliya qurba jooga waxa wadankiisa ka soo kaxeeyay iyo kuwa soo socdaba waa fitna boob iyo dhac iyo corruption ba cid ka soo qaxaysa wadankiisa ma u laaban laha amni darro dalaadeed dhaqaale la'aan dalaadeed ma jirtaba fitnada laftigeeda hadda muxuu Ilaahay ka yeelina kuna dila meel walba ku qabatiin kana rara meelihii ay idin ka rareen ilaan fitnada boobka dhaca ayaa ka xun dilka balse ha ku dagaalina masaajidka xurmaysan haddii aysan bartaas idinku dagaalin haddii ay idin dagaalaana kolkaas dila abaalmarintaas ay leeyihiin beeniyaasha kaafiriinta laga hadlaya anaka haddaba saami qaybsiga siyaasadda ayaa naga dhaadhiciyay iska adkayso ilaa doorka dambe ay reerkiinu xukumi doonaan intaas sir ayaad ku diidantiin hadda inaad dulmiga diidin nagana hor taagan rumayntii iyo isku dhibidii Ilaahay si dhab ahaanaba haddana ogaada siday hadda qabyaaladu u diidayso qarannimada si ka daran ayuu Ilaahayna u diidan yahay dulmiga ama fitnadaba wax qabad la'aantan nanaafeysay iyo baalaxofteynta fadhi ku dirirka Ilaahay wuxuu ka yeelina meedan la dagaalamayn dadkan qolkoodii jabiyay oo ugu talagalay inay eriyaan rasuulka ayagoo waliba gardarada idinku bilaabay miyaad ka baqaysiina hadda Ilaahay ayaa mudan in laga cabsado haddii aad tihiin aaminiyaasha waxaan kale ku darayaa cabsida marka laga gudbo waxa ka mid ah kacdoonkii carabta ama Arab Spring oo ku soo biyo shubtay Bashir Libaax waxa mudan in la xasuusto inankii yaraa ee bilaabo inuu ahaa inuu yaro Tunisiana 2011 markii uu dab xulac iyo gaas isqabadsiiyay naftiisana ku waayay erayaashii ugu dambeeyay uu dhahay waxa ka mid ahaa nolol iyo geeri midna ma hayin ciriirigana aad aniga iyo reerkayga nagu haysiin waxa ii dhaanta geeri dabkii jirkiisa ka bilaabmayna ilaa maanta ayuu dhimbilkiisu Soomaaliya xitaa ka xaabaysan yahay Suuriyan ahaan Ilaahay adduunka mas'uuliyad buu naga saaray Ilaahay ay noo hogaamay hadda adduunka inaanu ugu sareyno oo nu kala dhaxalno micnaheedu ma ahana inaad naftaada aad ka ilaaliso kaliya qof kale dambi ka gelin lacagtii caruurtan aad ku ayuutaysi weena ka balanaata intaas waa inaad gabi ahaantaada la dagaalantaa dulmigeystayaasha sida xoolaha agoonta gaalada masaakiinta iyo dhirta baxata loo fidnayn adigoo kitaabka Ilaahay raacayana waxba igama gelin anigu shaqadan Ilaahay baan u deenayaa shaqeynayso waxaas ilaa waatan Ilaahay noo sheegay inay hore kaarkaas u xoqdeen caruurta Israa'iil markii lagu yiri war dhulka gala inkoo qushuucayo edeb leh ee hadda ku dhahan hadana Nabi Muuse war adiga Ilaahay inta nagu horeysiin ordo la soo dagaaltama dadka xoog weyn quwada leh anakuna xaggan ayaan barida dhulka dhigaynaa wixii ka raacay inay Ilaahay awoodiisi ka xoog badiyaan dad kale oo dhahaa dadka awood bay leeyihiin ayagoo intaas mucjiso soo arkay wixii ka raacay ilaa hadda quraanka ku qoran tahay qof walba arki karana 40 sano ayaa laga mamnuucay inay dhulka galaan arladan waxa lagu yiri way ku walbahaarayaan 40 years marka Soomaaliyeey 33 sanadood baan oonakuna dalkeeni ka maqanahay bila dawlad nahnay 7 sano kaliya nooga dhiman inaanu buuxino 40kii ee caruurtii Israa'iil ay kuna buuxiyeen kufriga gaalnimada 40ka sanaad ku buuxin lahayd dawladshii diyaarsada ama bartaan iyo haddana Ilaahay dambi dhaaf weydiista dulmiga fidnada boobka dhaca gardarada jidka alle naga leexisay guryaheeni xoolaheeni iyo dalkeeni naga saartay inaanu ka soo ceshino dariiqa allana dib ugu laabano wax kale ma banaana